ninkii la odhan jiray ninka laydhaa dhiig ee xildhibaanka ee abwaanka ee allahu naxariistay beri intuu gabaygii yardaayey ayaa la yidhi war maxaa ku helay dabeedna wuxuu yidhi dadka waan ogaa inay murmeen iguna daaleen dad baa yidhi ka guur kumana hadhin deelkii maansadu darna wuu baqday igu xanteen doorkan maxamuud ragna ducaa ducays iyo tirtira igala daaleen ragna dalabka qaarado fog buu iga soo diray ragna waa imaan garan darna waa imaan garanayeen dan iyo xeeshay ducaan jira si haddii aan murtida idin dareensiiyo dib u dhigasho mooyo murtidu way igu dihinay deg degna aniga igama bixiya hadalku duulduul layskama dareershee murti baa lagu daboola dugsigii kastaba sida ragga qaar haddaan ka sii daayo dadku ima jeclaadeena waa layga didilaa waxaa kayga loo doonayaa dahab sidiisii maray dunidu xiise u qabtaabaan dadab ka sheega markaasay ku duubtaan cajlado loo diyaarsaday xaluu dirirku meeshaan la rabay daahiro wiimi mar haddii kaambeynkii la fasaxay dee waa fasaxoo